taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliya General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo maanta Jimcaha la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu xaqiijiyay in ciidanka amaanka Soomaaliya ay xabsiyada u taxabeen boqolaal qof kuwaas oo dhibaato abni ku haya shacabka magaalada Muqdisho. General Xijaar ayaa waxa uu xaqiijiyay in ciidanka booliska ee hoggaaminaya howlgalka loogu magacdaray Sabakaab isla markaana maalmihii la soo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho in ay ciidanka u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan 500 oo qof oo isugu jira ciyaal weerar, koox burcada iyo gacan ku dhiglayaal hay'adaha ammaanku ay ku daba jireen, kuwaasoo ku heeraysan dhibaatooyin amni oo ka dhacay magaalada Muqdisho. General Xijaar ayaa waxa uu sheegay in dadkaas ay sharciga mari doonaan islamarkaana hay'adaha ku shaqada leh ay ka gudan doonaan waajibaadkooda, kuwaas oo qof walbaba lagu ciqaabi doono dhibaatada gaarka ah ee bulshada Soomaaliyeed uu ku hayay. Ciyaal weerar waxa la yiraahdaa hadda ma jiraan, gaangistaraa jiraa. Gaangistaro oo u soo hubqaatay in qof mobile ku dilaana halki jira ka fursan mayso inta poliisku uu ka waantoodi karo inuusan xabad ridin ama qof dilin, inay waalidiinta caruurtooda u sheegaan yiraahdaan adiga wiilkaaga habeen hore halkaasa kusoo arkay cisho, ilmaha in la cishado, haddii la cisho weelo oo gacanta poliiska uu soo galo inaan laga daba imaan oo muxuu ahaa haddayna aan la dacwo. Waxaan lahaynaa shalay lay tusay ciidan kusoo qabteen nin media ka hadlayay oo lahaa waanala nacaa gobolladii dadanala kalaaya xaafadii masaajid ma aadi karno aad u daldalay. Markaanu daba galnayna gurigiisi waxaa laga keenay gur laga keenay isaga gurigiisi, intaasoo mideeyo, intaasoo baangadood, intaasoo tuutihii militariga ah ayaa gurigiisa lagaha, haddana wuu xiran yahay. Waan usoo bandhigi doonaa bulshada, waan usoo bandhigi doonaa. Waxaan marka ka codsanayaa waalidiinta iyo dadka xamar degan, qof walaba wiilka aad dhashay iyo gabar weera aana kuma arkin waa wiilasha, qof walaba wiilasha aad dhashay guriga ku cir, dadka dariskow, dadka dariskiina caruurtooda haddaad ku aragtaan u sheega oo waa tiraan ka qayb qaadan amniga. Waxaan isleeyahay markaan hadda arkay meeshaanu joognay, hadda meeshaanu marayno laba biloodoo dambe nagu qaadanayso qorsho waay hadduu ilaa yiraaho. Waa hadba sida aanu gacan uga hadlo waalidiinta, sida aan uga hadlo hay-adaha nala shaqeeya ee amnigan iyo daraagadan iyo xashiishadan iyo ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay howlgallo culus isla markaana lagu beegsanayay kooxaha burcadda ee dhaca ka wada qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo si dhuumaalaysi ah u dhaca shacabka isla markaana beegsada dadka xilliyada hameenkii ah, taleefoonada iyo agabyada kalena ka dhaca, iyo sidoo kale kooxaha loo yaqaano ciyaaro weerarada, kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan u geystay bulshada isla markaana dad badan ay gacantooda ku dhibaatoobeen, isla markaana ay gaarsiiyeen dhaawacyo iyo kuwa ay hantidooda intaba ka dhaceen. Inkastoo General Xijaar uunan si rasmiya u kala sheegin tirada kooxaha eedaysanayaasha ah iyo sida 500 qof ee lasoo qabtay ay u kala yihiin burcad, ciyaal weerar iyo sidoo kale gacan ku dhiglayaal, hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaase waxay horey u sheegeen in ay xaqiijinayaan ammaanka caasimadda iyadoo dhowaan uu dhaqan galay bandow lagu soo rogay magaalada Muqdisho, islamarkaana si gaar u beegsanaya mootada loo yaqaana bajaajta ee inta badan daabusha dadyooga iskaga kala gooshaya degmooyinka gobolka Banaadir, taas oo la hakiyay dhaqdhaqaaqeeda marka la gaaro 12-ka saacadu marka ay tahay xilliga geeska Afrika ee Muqdisho, taasoo hay-adaha ammaanku ay sheegeen in ay gacan ka geysatay in la yareeyo dhibaatooyinka amni ee ka dhacay magaalada Muqdisho kadib markii howlgalladana ciidamadu ay sare u qaadeen. Cali Cabdisibe, Muqdisho.